بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن أخيارت الدنيا نجدا ونيساي وحد كسر دواتان برنامج كان لقي جوكتا هاي الصومالية مانتا برنامج كان لقي صومالية مانتا اتضبات كان وحمرتين وقاها قدوميها قبل كبنادر محمود أحمد نور ترسن وطفع عنو وضا قرم إيسان ترسن وحا وإما كبوقشكو جوغا مقالة لندن وحانا فرصوها لنعاوينا كم ارتقادنو استوديو Somali Channel ee magaalada London. Gudoomiyow kugu soo dhaweynaya استوديو Somali Channel ee magaalada London. Mahadsantiin, waana ku faraxsanahay inay telefishinada Soomaalida ku soo bataan hawada. Aad iyo aad gudoomiye, anoo runtii kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah oo noo soo hortay. Dadweynahan aan jeclahay inay barnaamijka naga la qayb qaadan doonaan. Aniga waliba xasuusinaya dadweynahan daawanaya markii aan dhinacooda u soo gudbinay barnaamijka cidii doonaysa inay su'aalo weydiiso gudoomiyaha waxaan ka codsanayaa koow inuu noqdo qofkaasi qof barnaamijka la socday oo si fiican mowduucan aan ka hadlaynay la socday labo inuu qofku su'aashiisa si asluub ku jirto oo aad iyo aad u dhowrsan uu su'aashiisa u weydiiyo si looga jawaabo qofkii ka baxa laynkaas waa ka goynaynaa waana ka cuurdaaranaynaa qofkaas inaana sii karin waqti uu gudoomiyaha su'aal ku weydiiyo gudoomi hadaan kugu aan su'aalahayga aan u imaado reer London baad ahayd muqdisho baad ahayd xildhibaan baad ahayd inaad gudoomiyaha gobolka banaadir noqoto maxaa kugu dhaliyay anigu maskaxdaydu kuma jirin inaan gudoomiyaha gobolka noqdo mana doonan kambaynna uma gelin kolley madaxweynaha ayaa ila doonay inaan noqdo gudoomiyaha weliba anigu shaki xoog lahan ka qabay markii hore shakigaasna wuxuu ahaa xaaladda jirta amni darada iyo gobolka 20-kii sano siduu ku sugnaa ayaa waxay ii muuqatay inay adag tahay in wax laga qabto khatarteedana uu leeyahay marka mar dambana waxaan isfahamsiiyey aniga rag saaxiibaday ahoon la tashtay in maaragtay haba yaraatee ah in wax laga qaban karo oo ay dariishad yaroo nuur ah ay muuqato oo in wax laga qaban karo gobolkii marka sidaas awgeed ayaan marka ku aqbalay inaan bal isku dayo inaan wax ka qabto gobolkii inaan kale tirsan ma loo fasiri karaa maadaama aad si weyn isbahaysigii dib u xoreynta aad lagu weyn kulahayd dhaqdhaqaaqii diasporaha aad kaalin weyn kulahayd shirka Jabuuti aad ka qayb gashay soomaalidu waxay filaysay dowladda uu hogaaminayo Sheikh Sharif dadka ugu horreeya oo wasiirada ka noqon lahaa inaad ahayd xukuumadda Cumar Cabdirashiid oo wasiirka maada noqon markii mal dhihi karaa gobolka banaadir waxaa lagugu dhiibay inay ahayd cubad siyaasadeed oo kaalintii soo qaatay maadaama xukuumaddii aaday gelin in lagugu qancinayo siyaasad ahaan wallaahi niho Cabdishakuur aniga sharaf iyo karaamo waxaa igu filnayd in aan ka mid ahaa aasaasiyaashii ARS natiijada ugu weyn oon heli karana waxay ahayd dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay oo guuleysata intaasaa sharaf iyo farxad igu filnaan lahayd iigama muuqan waan rabay inaan door ka cayaaro oo runtii inaan door ka cayaaro oo dadka siyaasadda dowladdaas cusub hagaya inaan ka mid noqdo waan rabay hase ahaatee mayna noqon laakiin taas cuqdana ima gelin inaan dowladda la shaqeeyo oo waan goostay oo maaragtay laga miro dhaliyo natiijadii oo natiijadii ayna noqon mid maaragtay banaanka ku daadata ayna noqon marka iguma weyneyn inaan anigu wax noqdo waxaa igu weyneyd inay dowladda ay guuleysato oo siyaasad qoran oo la yaqaano oo jihada u socota la ogyahay in la meel mariyo taas ayaa anigu iga weyneyd marka wax igu weyn maahayn inaan anigu booska helo markaas inkastoo bini aadanata aad jeclaan lahayd maaragtay inaad talada hoggaanka aad wax ku yeelato sidaan awalba alliance-ga aan uga qayb galnayo alliance-ga saddex alliance bay ahayd alliance-ga baarlamaanka xorta iyo maxkamadaha iyo diasporada ayay ahayd marka maadaama aan diasporada hogaaminahay anigu in ay position-keedii aan qaatay inkastay ahayd haddana wax dhibaatoho ay igu haysay ma jirin weysmada aan waayay waa gartay intaadan gudoomiyaha gobolka banaadir noqon waxaad ahayd xildhibaan booska xildhibaanka hadda yaa buuxiyey mise waa adaa ku qoran weli booskii xildhibaanka aniga weli ku qoran waxay ila tahay in arintan dib loogu noqdo sababtoo ah qodob baa wuxuu leeyahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha way ahaan karaan xildhibaano
political position oo booskaas u qalantana gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa magaalada waa position aad u sareeya oo accountable madaxweynaha toos ugu ah marka anuu waxaan qabaa siyaasiyan positionadaas ayuu la mid yahay marka in qofka political position oo governorka banaadir iyo duqa magaalada loo magacaabo in uu asaguna la mid yahay kuwaas uu la mid yahay oo uu sidaas xubnimadiisa ku haysan karo ayaan aaminsanahay laakiin arrimahaas kulli waa arrin debate u furan yahay weey waa gartar sanow hadaan u nimaano gobolka banaadir tan iyo 1991 isku dayo badan baa gobolka banaadir ka dhacayay maamulaha la dhiseeyay mar qabaailka dhiseeyay mar jabhadii baa dhiseeyay mar dowladihii ku meel gaarka baa dhiseeyay wax weynoo xaaladda muqdisho iska bedelay caasimad ahaan ma jirin marka laga soo tago 6 bilood oo maxkamada muddadii yareed hadda aad gudoomiyaha gobolka ahayd maxaa is leedahay waa uga bedelantaa kuwii hore iyo horta nin isfaansho waa ri isnuugtay anigu waxaan jecelahay inaan waxaan qabto inaan anu sheegsheego ma jecla waxaan jecelahay in ay dadku arkaan oo ay dadka reer muqdisho ay ka marqaati furaan sababtoo ah shaqada aasaasiga meyerka magaalada muqdisho waxaa weeye inuu adeeg ya qabto magaalada adeegyadeeda inuu qabto adeegaas marka in lagu qiimeeyo wax ma u qabso min musa wax ma u qabso iyadoo la fiirinayo waxa resourciga uu haysto ama capacityga ka jirta wadanka inta la fiiriyo intuu qabtay intaas lagu miisaamo ayay ku fiican tahay haddaan marka muddada aan haynay capacityga gobolka yaalay iyo aqoonta gobolka taalay iyo skillska gobolka yaalay iyo haddaan isu fiirino iyo resourciga dhaqaalaha available noo ahaa aan haynay haddaan isu fiirino yacni hawshaan qabanay iyo waqtiga waxay ila tahay in ay lagu tilmaami karo in wax la qabtay laakiin ayna ahayn waxaan rabnay inaanaan weli gaarin oo ay wax noo dhiman yihiin haddaa si kooban aada u tilmaanto dhinacyada ugu muhiimsan oo inta badan frontline serviceka ama waxyaabaha hordhaca sida amniga nadaafadda caafimaadka adeegyadaas oo mas-uuliyad ahaan ku dhacaya gobolka banaadir si koobanado maxaa ka qabatay inta aad timid anigu markaan meesha imid saddex arrin baan waxaan ka dhigtay in ay muhiimad ii tahay inaan ka shaqeeyo oo keliya waxaa howlo badan baa la rabaa laakiin sidaan focus u ahaado oo ayna distraction igu dhicin ayaan waxaan goostay saddex arrin inaan qabsado oon u sheego dadkii ila shaqaynahayay iyo markii laygu wareejinahayaba waxa aan qaban doono inay saddexdaas ugu muhiimsanaanahayaan midda ugu horeysa waxay ahayd degmooyinka dowladda gacanteeda ku jira in amnigeeda boqolkiiba boqol laga dhigo oo dadku si nabad ah oo xasilooni ah ay ku adeegtaan oo ay howlaheeda maalmeed ay ku qabsadaan in magaalada qashinkii lagu aruurinayo 20 sano ee jidadka ka xiray ee suuqyadii ka xiray ee ummadda dhan dugaafad inay ku noolaato ka dhigay in ay cunto ku dhex gataan meelo dugaafadaysan in waxaas laga dhaqaajiyo oo laga nadiifiyo tan saddexaad waxay ahayd in magaaladan mugdiga la baday ee inay dadku mugdi ku noolaadaan ee sidii dugaagii markii 5 la gaaro qof kasta uu dabada guri la galahayo ka cararaayo oo carview ay isku soo rogeen ayaka ah in laga saaro oo magaaladii nolol la geliyay at least jidadkeeda waaweyn iyo suuqyadeeda saddexdaas arrin ayaan anigu qabsaday saddexdii arrinna waxbaa nooga qabsoonay ilaahay xamdigiis xagga amniga waa dadaal baan gelinay dowladda hay-adaha dowladda ku meel gaarka annagoo la kaashanayna waxaa dhacday in ay dhammaatayba ama ayna dhicinba 6 bilood ee ugu dambeysay waxa la dhaho political assassination oo maaragtay qof siyaasiyan loo dilo waagii horena degmo kasta siyaasiyan dadka loo dili jiray xildhibaanadu ma mari karin suuqyada ma aadi karin qofka timaha jaraya hoteelkay keensan jireen hadda xildhibaanadii guryay kiraysteen magaaladii bay dhex galeen magaaladii bay dhex socdaan suuqyadoodii bay ka adeeganahayaan sababtoo ah dhalinyaro kale oo ayaan kusii dhexdayn degmo kasta oo la socda dhaqdhaqaaqa iyo dadka soo galahaya ee ka socda dadka nabadiidka ka socda marka ayagoon dembigii gelin ayaan ku qabanaynaa markaan informationkooda helno marka xaggaas amniga aad buu isu soo taray bamkii la tuuri jiray oo aad buu u yaraaday bamkii la gelin jiray dariiqyada ee la qarxin jiray remoteka lagu qarxin jiray aad buu u yaraaday ama maba jiraba suicidekii naftigiisa aad buu u yaraaday marka amnigii xaggiisii horumarkaas ayay magaalada ka gaartay ayaa dhaweyd survey laga qaaday oo shirkad independent ay ka qaaday dadka waxay sheegaan noloshoodii in ay soo hagaagayso kalsoonidoodiina ay soo noqonayso waxaa kaloo ay sheegeen in 80% degmooyinka dowladda haysa shacabkii dhammaa inuu 80% ku nool yahay degmooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso awalna waxaa la dhihi jiray degmo xagga kuwa shabaab haya ayaa amni meel amni iyo ismalaha
قف عبسيل لقول نقول يسينا هاي الهندرة هاي أو وحش حوج لقى قاضي هاي أو بريشر لقى هاي حرية لقى قاضي هاي أمني من نقول كرتوا مركضت كي إني درامين ما أنت أيادر كيسا يسوي هذا هيان تجمعين كدولة دك عن تأكل هيسو نضاف فضي سوقي هذا إنك استوى أن انقلب هين أو أن وح علاب أن هين قشن كلقو قاضي يا قشن كلقو ما عمله أنت نجوجني وان كقاضي ماله قشن هذا ووين يلين وان كقاضي إنك استوى وحبة النور دي ميهين وحان نديفني جدد كقار كود أيان نديفني سوقي دي بان نديفني وحان كلون سميني وحان سمين هامن ك قشن كأمر هرب باي أيام ودنه سكوس سمين أيام جدها ودنه جدي سكوس سمين وحن قيب إن دجمين ك دجمدي بأن اللواء إلا صدح عن جارسينا أو صغير ده مهم كأمر ملاه قشن ك لجو سمين لدقو لبعتنا أن كلا كل النوحاوي بابورتي قادر هاي صدح بربي كبو سمين سهانتي هانتي مرك إلا قادر الروح بابورتي ما هي سنة مرك هذا هل بابور بان سمين سنة أو قادر هيا إن كردنا جعلنا بابور تقاضي سهل بابور هذا بابور كله إن يبينه وش كله أو قادر هيا همنك وحن سمينا يو كله لما بابور أيان كنا أو قش أيكونا سكرجاء أو قشن كقادر هيا أما أما عيدها ما له جدات كحرمية كقادر هيا وحن صوقة ذن بالله أيان صوقة ذن أما شغل بان صوقة ذن دولده هو سوحة صدنا أكيد من تأ دولده هو سأي سكله أو أي نغنيسا وحن كلون كشقيني نالكي جدد كيبان نلايني سوقية ديبان نلايني مركا تلابو واقعنا لكن وحن أمسن هيني ننقف اللنولي أو وحبدا نالك سوقهيو واقرت ترسل دينا عكال هداو نمانو أيان إحدى صوحة دعي بوق الحريري أدقي بقار كميدا رقا كالا شقيو قبل كوحيقين ندا لميدا ودينا عدخلقا يسيد الله ما مولويو وحن الشيق جلي مسوق ما سوق باهيين وكجر دورده هوصي قبل كبنادر maamulada adiga ka horeeyay iyo hadda inta aad timid oo adiga ragaas badood dhaxan dhax martay marka waa noocee habka dakhliga idin soo golo habka transparency loo sameeyo ee loo maamula horta waxa fiican dadka Soomaalida very simple si sahlan ayaa loo marin habaabin kara arinta ninkan uu ku dacwooday markuu ugu horeeyso waxa way aniga markii meesha la idiibahayay 1 penny oo ma oolin oo dollar ah ama sa hadaan runta ka sheego waxa ay leeyahay 128 dollar ba ku jirtay accountiga dollarka 128 waa maamulka gobolka oo dhan 128 dollar ayaa ku jirtay accountiga shilinkana waxa ku jirtay waxaan gaareynin waxaan million gaareynin ba ku jirtay ayaa ku jirtay accountiga shilinka ninka marka arinta ku doodahay sagaal bilood buu igu horeeyay oo gudoomiyaha ku xigeenka koowaad uu ka ahaa meesha waxa dhacday marka muddo uu sheegayo 3 bilood bay ahayd July 14kii diban la wareegay muddo uu sheegayna waa 7kii September waa 3 bilood oo go'an oo justa away wuxuu sheegay marka wuxuu isku daray in ay markaas ay ku jirtay ay soo gashay accountiga dawladda hoose inay soo gashay 228,000 oo dollar inay soo gashay in ay soo gashay hal bilyan iyo wax la jira oo shilin Soomaali ah su'aashu waxa weey 3 bilood hadii accountiga intaas ku soo gashay 9kii bilood oo igu horeeyay xagee lacagtaasi aadi jirtay markii hore in su'aashaas asaga la weydiiyo loo baahan yahay loo dhaho lacagtan oo gudoomiyahan uu soo aruriyo accountiga ku soo dhacday xagee soo aadi jirtay mid la halka kale lacagtan dollarka waxay ka iimaaneysay dekada ay ka iimaaneysay canshuurta laga qaado waxa taalaca la dhaho lacagtaasi awl ma soo gali jirin meesha lacagta dekada ka soo baxda waxa lagu qaybsan jiray cadaanka lagu qaybsan jiray waxaan mamnuucaa anigu marka dekada wax cash ah ina laga qaadi karin ilaa ay bangiga tagto arrimaha dagaalka kicinaya waxa sa kamid ah lacagta dekada ka soo gashay inay bangiga toos u gasho wixii aan qarash gareynayno inay on the book ku baxdo buuga iyadoo record gareynayo meeshii ku baxday iyo sida u baxday iyadoo ay qorantahay markii arintaas dhacday annagu waxaan wacnay qoladan la dhahan tigo hanti dhowrka guud baan wacnay warqad baan u qornay waxaan dhahnay please arintaas dhacday eedeyntaas dhacday waxaan rabnaa inaad u soo dirtiin guddi guddi bay soo direen 10 maalmood bay fadhiyeen meesha ay baareen accountigeena dhankasta u gadiyeen waxay soo saareen inay accountigeena wax qalad ah uusan ku jirin ama misuse inuusan ku jirin taasna waxay ahayd very clear marka waxa weeye waxyaabo meesha waxa jira dad ku adeegan jiray ama qayb ka heli jiray xoolahan dekada ka soo baxay iyo gobolka lacagtiisa dad isla lahaaba jiray oo qaybsan jiray dadkii markii arintii waayeen anigiiba waxaan u noqday marka cadow si marka lagu dhaawaco lagu weeraro lagu need jabiyo waa in lagu wasaqeeyaa adigii marka ujeedo waxay ahayd weyn oo loogu talagalay in la niyad jabiyo laguna wasaqeeyo laakiin arintii waan ka guuleysanay oo ayaka ay qasaaray shaqaalaha dawladda hoose ama gobolka Banaadir ma helaan mushaaraadkooda
تاني انتان اميد يو كان اسك تاني انتان اميد فيري شقاله قبل كو خوكي شقاله بدايه انت وزارادودو جيرتو 18 وزارادودو جيرتو مركي لسكو درو قبل كا ايا كا شقاله بدن سداسو اي تاهي مالينتان اميد الا حدا هبا او يراتو قف ان بلكاستا وحلين مجرو ترسن دينع كل هدا اده انت اي قدوميها قبل كبنادر اد نقطي حمر برنامج بحي بدن با كدعي qaar kamida kuwa siyaasadeed bay ahaayeen oo dhinacyo siyaasadeed la isku hayo qaarkood lagu taageerayo madaxda sare ee dawladda qaarkood waxay kugu eedeeyeen inaad dhinacyo siyaasadeed isku hayay gobolka Banaadir u taageeray doodaas maxaa ka leedahay fiiri anigu hal mar baan ogaahay oo ka qayb galnay ee halka marna waxay ahayd munaasabad aniga la igu yeeray oo shacabku abaabushay in aan ka hadlo waxay ahayd marka in markii prime minister ka cusub la magacaabay in dadkii nasiibkiisa asagoo shaqo qaban ba shacabkii uu taageero iyo mudaharaadii la soo baxay marka anigu marka waxaan iri shacabkii wuu hadlayaa prime minister kan wuu doonayaa marka baarlamaanku haduu shacabka maselo ha ogolaado oo ha dhageysto dareenka shacabka ay muujinayaan ha raaco waana sida baarlamaanka lagu yaqaan laakiin mudaharaad ka dambeeyoon anigu ku leeyahay ma jirin laakiin dadka jecel in aniga ay fidneeyaan ayaa wixii dhacaba waxay leeyihiin tarsan baan ugu abaabulay bay leeyihiin anigu marka ma abaabulin laakiin very simple way mesela waxaad arkayseen ayaantii prime minister kali raadinahay degmooyin la soo saarahay oo dad sidii shacabka vood le cod leh inta la soo saara ldhaha hebel baan u rabnaa prime minister u dhahay marka dadkani dad masaakiin aweye waa layska abaabulan karaa sidii laraba marka anigu waxaan u kuleeyahay uun markaasaa ka jirtay oo aniguna weliba abaabulka aanan shaqo kulahayn ka hadallay dhahay munaasabada wixii iga toosnaana markaas aan ka dhahay waa gartarsan haddaan imaado kaiskan maxamed deere oo very controversialka ah oo runtii xoritaankiisana la kulahaa laguna kulahayd banaanbax ay sameynayeen dad shacaba kadibna shil uu dhacay ay ku dhinteen dad shacaba lagu eedeeyey maxamed deere inuu ku lug lahaa kadibna maxkamada ay xukuntay inuusan dembi lahayn maxamed deere si publicly wuxuu kugu eedeeyey adiga xabsigiisa inaad ka dambeysay eedaas iyo arrimaha kaiskan seed maxaa ku fasiri lahayd waxaa cajiib leh eedayntaas naftigeeda cajiib leh sababtoo waxaa jirta waddankani dowlad buu leeyahay central government dembiyada caynkaas dhaca way ka gudubtaa gobol waxay u gudbaysaa central governmentiga u gudbaysaa waxaa jooga madaxweynaha jira prime minister baa jira wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qarankaa jira wasiiru difaac baa jira waxaasoo dhan dowladdii centralka ahayd ayaa meeshii jirta marka waxaa yaab leh dembiyada waad aragtay maraykanka dembiyo ka dhacahay gobol markii ay dembigu sa federaalka la wareegahay dowladda federaalka centralka la wareegahay marka asbaabta aniga laygu eedeeyey intaasoo dhan inta laga soo tago aniga laygu eedeeyey haddaa ayay ka hafasiraan dadkan igu eedeeyna hafasiraan ayagu maxamed deere tusaale ahaan wuxuu sheegay arrimo local ah oo adiga iyo sheekh shareef iyo asaga localkiina xiriir la leh oo maamul goboleed iyo wax la mid a abaabul uu sameynay inaad ku hor istaagayseen arrintaas taas ax ma u aragtaa wallahi anigu kama warqabo wuxuu sameynahayay maxamed deere anigu waan isku wanaagsanayn derisna waan nahay hadduu wax qabay intuu idhaho intuu iyaro waa dhihi karay ama i yimaado wuu dhihi karay war waxaanaan wadaahe adna maxaad wadaa waa i dhihi karay ma dhicin weligiisna intuu iwacay arrintaas igalama sheekaysa marka ma anigu dadka quluubtooda waxa ku jira ma akhriyo mana akhrin karo ilaahayna ima tusin dadka quluubtooda waxa ku jira haddii laygu eedaynahay qalbigayga waxa ku jira maxaadnan u akhrin haddii anigu awooduma ilaahayna uguma talagalin dadka quluubtooda inay is akhriyaan tarsa waa gartay su-aasha kaloo muhiim karan ku wydi waxay tahay xilligii lagu jiray halganki looga soo horjeeday joogitaanka ciidamada Ethiopia waxaa lagugu yaqaanay cod dheer oo aada ku difaaci jirtay suuqa bakaaraha ayaan dhexdaana saxaafaddu waxay hab adigu markii dambe aada ka dacwootay ay u sheegtay inaad tiri suuqa waa in wax laga qabtaa oo loo fahmay inaad raalli ka tahay in tilaabo ciidan laga qaado doodaadii la xiriirtay suuqa bakaaraha xilligii ethoobiyaanku ay weerari jireen oo madaaficda la dhici jireen iyo dooda hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay hadda problemka waxaa waaye haddii hadallada la ii dhahayo horta media waxbalo ku dhigay dadbaa un waxay jecel yihiin inay bedelaan waxaan ku hadlo wixiina waa duuban yihiin anigu hadalkaan iri waxay ahayd dadka business community-ga bakaaraha degan aan ognahay in baad laga qaado aan ognahay in cariiri lagu hayo ayaan waxaan dhahnay cariirigan iyo lacagta laydinka qaadahayo waxaad ogaatiin in dad soomaali a lagu dilahayo
si cadaan waa inaad ogtiin lacagta la idin ka qaadahay ama xoog la idin ka qaadaa ama raalinimo la idin ka qaado laakiin dad civilian ah oo caadi in lagu leeynaayo inaad ogaatiin hadii marka la idin qasbahayo annagu waxaan idin haynaa alternative market ad alaabtiina ku badbaadeyso oo ay imaaneyso ayaan idin haynaa baan wax ayagii xurriyadooda haday doortaan way laakiin anigu marnaba ma ogoli haddana ma ogeli haddoon mayorkii ahay soo haddana maqleysid suuqa bakaaraha in dib yar loo geysto ma ogoli in geedka ku yaala suuqa bakaaraha caleentiisa la jaro ma ogoli in neefka daaqa haya dariiqa jooga in ay xabad ku dhacdo ma ogoli in iska badaa qof soomaali ah suuqaas ka shaqeysanahay iyo guri soomaali ah oo ku yaala inay xabad dumiso ama xabad ku dhacdo ma ogoli raalli kama ihi mana ogolin qof kastoo samaynayana waan ka soo horjeesanaynaa tirsano caasimada muqdisho 1991 dagaal ehelaya ka dhacay waa lagu kala qaxa dad badan guryahoodii bay ka tageen dabadaha qaxooti ku yihiin labada qolo iyo dadka ku diray oo dhanba ka qaxay dad cusub baa yimid adi aragtidaada in muqdisho ay noqoto caasimad soomaaliyeed oo dadkii oo dhan kalsoonidii ay u qabi jireen ay u qabaan see ku soo laaban kartaa bay kulata ummadda waxa ka dhaxeeya in la xoojiyo wey ummadda waxaa midayn kara waxa ka dhaxeeya ummadda qof jeebkiis wax ku jira iyo qof wuxuu gaar u leeyahay ma midayn karto caasimada gaar looma yeelan karo anigu aragtidayda caasimada ummadda ay ka dhaxaysaa waana calaamadii midnimada ummadda soomaaliyeed qof kasta oo guri ku leh ee guri kule ee adres kule inuu xaq u leeyahay baan qabaa marka dadkii guryahoodii ku lahaa in ay guryahoodii ku soo noqdaan wixii hadda uga jirana inay siiyaan waana jiraan dad badan aa yimaada guryahoodii hadda ayaan dhaweydnin baa maraykanka ka yimid aan waagii hore yaraantii isnaqaanay saddex guryoo meesha ugu taalla ayo saddexdiisiiba kalam gareeyay dad baa ku jiray saddexdiisiiba weliba cafis baa la weydiistay anoo anaa presenti aha cafis intii hore ay ku jireen ama ay kire ka qaadanayan inay cafis uu cafiyo guryihiisiina ay ku wareejiyaan ayay goosteen marka waxaan qabaa xaaladda hadda lagu jiro dadkii waa ka soo jeedaan inay guryo islaameed iska haystaan qofkii u yimaa laakiin gurigii hadduu cid leeyahay qofna u imaanin dadku danbay u tahay guriga inay dad deganaadaan sababtoo haddaan la deganayn guriga waa burburahaya laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo soomaali ah ee guri kule magaalada muqdisho hadduu maanta soo noqdo ee uu hortago ee uu dhaho gurigan anaa iskale ee la yimaado evidencigii inuu leeyahay in dadka ku jira ay uga baxayaan weliba ay cafis weydiisanahayaan ma aragta dhinaca siyaasadda inkastoo dee adigu aadan dowladdaada u hadlayn ama baarlamaankaada u hadlayn oo guddoomaha gobolka banaadir aa tahay haddana dee siyaasi weyn oo la yaqaano oo xoogaa lahaa tahay shir baa hadda nairobi ka dhacay guddoomihii baarlamaanka iyo xubno ka mida waxay ka qaybgaleen shirkaas ra-iisul wasaarihii madaxweynihii waa kasoo horjeedaan xaaladda t f g-du waxay u egtahay xaaladii markii ay nuurcadde iyo cabdullaahi yuusuf ay iskhilaafsanaayeen heer iyo idinkuna aad shirkii jabuuti ay ku jirteen oo kale xilliyadii ugu dambeeyey mandatekii usii dhammaanaya transitionka sidii looga baxlaha dood badan ka taagan tahay seed u aragtaa dhaqdhaqaaqyadaas anigu sidaan aaminsanaha kuu sheegay waa aniga aragtigeeda shaqsiga ah dowladdu waxay ka koobantaa saddex institution council of ministers madaxtooyada iyo baarlamaanka saddexdaas institution waa saddex institution oo isu baahan inay iskaabaan awooddooda iyo jiritaankooda iyo maaragtay integritygooda iyo karaamadoodana waxay ku jirtaa saddexda institution oo hal meel kasoo wada jeeda ama isku siyaasad ama isku aragti ah haddii saddexda institution ay iska hor yimaadaan waa burbur weeye anu marka marka waxaa ila qumanayd in saddexda institutionan ay khilaafkooda si hoose u xalliyaan oo maaragta ay midoobaan si maaragta ay hal meel uga soo wada jeestaan dabandaabyadan ka socota international community ka socota sababtoo ah waddankan dhibaatuu ku jiraa dhibaatada ku jirana waxaa ka mid ah in faraha lagula jiro fara kula jiriddaasi waxaa looga bixi karaa ummad midaysan baa ka bixi karta ummad aan midaysnayn kama bixi karayso sababtoo ah haddii nin kasta nin kale uu la safto oo nin kale miciin ka diro aan soomaali dan aan u hayn khatarteeday leedahay taasi waa mid midda ah shir in dibadda lagu qabto anigu ma aaminsanay in shir dibadda lagu qabto anigu waxaan aaminsanahay dowlad la aqoonsan yahay baa jirta dowladda la aqoonsan yahay shir way qaban kartaa haddii resourcigii saxda ahaa la siiyo in dowladda marka lagala shaqeeyo haddii ay u baahantahay haddii loo baahdo shir in la qabto in ay dowladdu abaabusho haddii waqtiga transitionalka sidii looga bixi lahaa ay tahay in ay dowladda ay noqoto taaskigeeda la saaray in ay gaarsiiso sidii looga bixi lahaa oo iyadu ay liidgareyso ayaan aaminsanahay taasaan anigu aragtidayda
وأنا قلدنان كرا لكن تاسا عرقتي دايدو وقرتي ترسنا واحد جري مانتي واحد الله ورست عبد الله يوسف أحمد مدعوني هو رأي دولدكم الكاركة صومالية إذا عدوا واحد ورست فيو إذا ورستي واحد الشركة بلوي ديني هذا الذي أقول عبد الله يوسف حكم ذاها صومالي واحد كجر تراستيشيب أن الشيغن أن أوفيشال تراستيشيب ومعناها محمية أن يو إن تا وأن لكن أوفيشال هين وأن الأوران واحد كجر تان محمية بقى كجر تان على الأوران ضد هذا عبد الله يوسف وراك تاه والله هو اختاد سيابها وحد عهدات في رسيت وحلقها بقى إنك استوى عبد الله يوسف مدبضا استغلاف سنين إن أرين تازا نسكر راحي كنا وضي ينهي عفية ما ركت واقرتي مكولو مقطع وحو عبد الله يوسف دودي سكوحا كجرتي قلبتي وحايلا مقطع نمان كادان يرادا أو سيرادا oo farmaajo xukuumadda sheegay oo diasporada abu yiri oo umuqdeen wax qabanayaan in la daayo kooxdan oo keenay oo dhisay farmaajo adimo kula muuqata marka laga soo tagay daacadaha iyo bunbunintooda dabahan inay wax change asameeyaan fiiri anigu dawladdi horena waan ogaa dhismadeedii ugu horeysay dowladdan waan ogaa dhismadeedii ugu horeeyay composition ka wasaaradii horena waan ogaa composition ka dadkan waan ogaahay dadkana shakhsiyaad badan baan u aqaan run dadka aad baan u aqaan ee anuu waxaan aaminsanahay wasiiradan 18 ka wasiir in ay shakhsiyaad nadiif ah oo ay dhab ka tahay inay wax qabtaan ay dhab ka tahay Soomaalida dhab ka tahay corruption ku aad ugu yar yahay hadduu jiraba in ay inay jiraan laakiin cadawgooda inuu yahay waqtiga aad ugu yar time soo magaran marka maadaama waqti aad ugu yar yahay hadii hadana khilaaf la galiyo oo laga leexiyo focuski laga leexiyo waxaan aaminsanahay in ay dhibaato ku tahay marka fikirka ah in waqti ay ku muuqdaan waxay qabanayaan ay ku muuqato in la siiyo waan aaminsanahay waqar tirsan hadaan u soo laamo dhinaca shisheeyaha iyo faragelinta ayaan dhigay waxaad ka sharqamaysaa ilaa 30 hay'adood ama shirkadood oo ajaanib ah oo Muqdisho jooga gaar ahaan caasimada waxaad ku sheegtay xalana iyo Al Jazeera iyo dhulkaas Amisomto maamulaan coverka Amisomtayna ku hor yimaadeen doodahaaga hadana qaldanay waxa ku jirtay xataa shaqaalaha Soomaalida inaysan qoran shaqaalaha Soomaalintan la gaarin horta ma ku joogan hab sharci ah dalka ma ku yimaadeen su'aasha aan weydiinahay taas ah haa su'aasha aan weydiinahay ayaa midaas ah meelaha ay ku adeegtaan media qaar kood waxa way ani hadalkaas hadda way iga sarifeen qoladan shabeel ayaa iga sariftay waxaanan dhihin way qofku waxa la rabaa media markuu kood gareynayo inay hebel baa sidaas yiri sidoo yiri inay u dhahan baa la rabaa laakiin analysis kooda ay ka dhigaan wuxuu dhahay ma anigu horta markuu ugu horeeyay Amazon ma dhihin maxmiyad Amazon bay ku jiraan ma dhihin Amazon ma soo hadal qaadin arintan soo hadal qaaday waxa way shaqaale shirkado ajnabi ah oo xalana jooga oo naan garanayn waxa ay qabtaan oo aanan garanayn dadka u shaqeeyaan oo aanan garanayn contribution code dib u dhiska iyo dib u hagaajinta iyo dib u soo noolaynta waddankan aanan garanayn yaa u shaqeeya oo laga yaabo dad Soomaali ah inayna qoranaynin oo dad ajnabi ah shaqooyin dad Soomaali ay qaban karaan in dad ajnabi loo keeno concernkaas waan qabaa ina shirkadaha kala hadlana waan rabaa soo magaran dadkeeniiba 95% ay baaga muddo tahay ayaka shaqo u baahan autistiyal in laga keeno dibadda East Africa laga keeno oo ay baabuur wadaan ama ay traktor wadaan ama ay katrabiilo wadaan dadkii Soomaalida katrabiilada wada jireen ay joogan soo magaran dad fuundiyal in dibadda laga keeno waxa soo dhan laba aqbali karo marka waxa way issuegaas waxaan uga wada hadlaynaa questions baan iska weydiinaynaa shirkadaha waan ogaanaynaa hadii dawladda centralka ay ka warqabtana waan ogaanaynaa laakiin anigu gudoomiye gobol ahaan iyo mayorkii magaalada Muqdisho concern baan qabaa dareen baan qabaa dareenkaasna in la iga caafiyaan rabaa qoladii iga caafinaysa hadii dawladda centralka ogtahayna ha la iga caafiyo wasaaradii oo ka warqabta hadii wasaaradda shaqada shaqaalaha ay ka warqabto way iga caafinaysa hadii wasaaradda arrimaha gudaha ay ka warqabto way iga caafinaysa laakiin anigu concernkaasan qaba concernkaasna mas'uuliyad baa iga saaran shacabka reer Muqdisho inaan u doodo shaqo kasta in la abuuro wixii shaqo abuurahay anagu waa dhiri gelinayna oo ku soo kordhinaya shaqooyin ku soo kordhinaya magaaladan aad baan u dhiirigelinaya hadday shirkad ajnabi tahay iyo hadday shirkad Soomaali tahayba laakiin ma aqbali karayno shirkado intay yimaadaan raba inay ka faa'iidaan oo haddana shacabkii Soomaalida faa'iidadii aan waxba ka siinin ma aqbali karno tirsan intaan aanu gudbin dadweynaha aanu siin doona su'aasha aan rabaa inaan jacaylna ku idii waxay tahay
dhinaca fargelinta ciidamada shaaye ciidamada dalka waxa ku sugan AMISOM inkastoo United Nations resolution ay ku joogan rule sida la sheego adiga kooskii lagu yaqaanay oo aad u doodo jirtay wuxuu ahaa Soomaalida in arrimaha Soomaali loo daayo ciidamada shaaye inay Soomaali xal ka keenin karin masleedahay wadadaas uu ku taagantay fiiri waxaan kala saarayaa waqtigii ciidamada Ethiopia ay wadanka ku jireen iyo ciidamada AMISOM ee hadda waad ogtahay Cabdi Shakur ciidamada AMISOM inaan anigu Uganda safaaradeeda mutaaharaad ku sameeyay waayihi ugu dambeeyay waliba aan ku sameeyay oo diidanaa sababtoo ah waxaan dhahayay ciidamo occupation ah iyo ciidamo peacekeeper ahoo legitimate isma isku meel ma geli karaan therefore waxaan dhahayay adduunku haddaad tiin cover up tiin baan taagnaa laakiin maanta ciidamada AMISOM Uganda iyo Burundi xuduud kala ma dhaxayso Soomaaliya ambition xuduuddeena ama dhulkeena ah kuma jirto Uganda iyo Burundi now hawshay qabanahayaan anigu hadda waan garanahayaa hawshay qabanahayaan laba meelood oo vital u ah oo nolol u ah oo noloshii xididkii nolosha magaalada Muqdisho ama waddanka dhanba u ah ayay ilaaliyaan waa dekedda iyo airport-ka hadday ka baxaan mesela maanta waxaad arkaysaa ayaan dhawayd waad ogeyd inuu nin uu dekedda xirtay oo uu dekeddii xirtay haddayna AMISOM joogi lahayn dekeddaas ma furnaateen haddayna AMISOM joogi lahayn airport-kaas ma furnaadeen waad ogtahay Soomaalida markii ay warlords-ka haysteen dekedda iyo airport-kaba way ku heshiin waayeen xataa kheyraad ka soo baxayna ay ku qaataan iyadoo lala xisaabtamin oo shacabka ayna ka rabin inay adeeg u qabtaan in ay waxa ka soo baxa dhan inay ku heshiiyaan waa diideen 16 sano ayuu xirnay ilaa maxkamadihii ilaa ay ka yimaadaan maxkamadihii furaan marka waxa weeye ma ogolaanka haddaan isu fiirino dhibaatada ay keenayaan ay leeyihiin iyo waxa faa'iido ay noolihiin qofka wax kala doorto waa qofka laba xumaan iyo wanaag kala xumaan iyo wanaag qofki kala doorto waxma kala dooran laakiin laba xumaan qofki kala doorto ayaa wax kala doortay marka annagu markaan qiimeynay faa'iidada ay leedahay joogida ciidamada Uganda iyo ciidamada Burundi iyo doorka ay ka ciyaarayaan soo celinta amniga iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed waxaan qabnaa in ay muhiim tahay in ay joogaan oo ayna adawga Soomaaliyeedna cadawtinimo kala dhaxayn hadii ay ka dhalanayso dhimasho shacab oo aan tiro lahayn yes waa dhacday qaladaad baa dhacaya waxa weey qaladaad baa dhacaya qaladaadka dhacaya waxaan ku jiraa anaku dagaal dadka ay sabab dilahayaan iyo dadka AMISOM xabadeeda ku dhimanayso hadii la isbarbar dhigo ani waxaan qabaa statistically in ay dadka shabaab dilaan ay badnaan lahayd sababtu waa maxay sababtu waxa weeye AMISOM anigu markii xabad dhacdaba ama ay suuqa ka dhacdaba oo waxba ku dhinta shacab la dhahaba aniga AMISOM waan question gareeyaa waan weydiyaa sidee ku dhacday ayagu waxay leeyihiin meeshii madfac nooga soo dhaco we can pinpoint meeshii madfac ilaan meeshii aan ku ridno laakiin shabaab waxay isticmaalayaan baabuur pick up ay waxay saaraan hoobiyihii bay soo ridayaan baabuurkii bay ka dhaqan waa maxay macnaheeda marka ujeedadooda dhamma waxay tahay shacabkii inay gaashaan ka dhigtaan shacabkiina markay xabaday rideen markii lagu soo ridayaan inuu shacab u dhinto si shacabkii loogu eedeeyo dowladda marka taasna waa wax ay ku dambi ka dhacay laakiin haddana dowladda ay ku isku mas'uuliyad ma qaadahayaan dowladda mas'uuliyad baa shacabkan ka saarna ayay ka mas'uuliyad shacabkan kama saarna marka waxa weeye ujeedada dhan waxaan ku soo koobayaa AMISOM qaladaad way galeysa waxaan ku faraxsanahay in AMISOM qaladaadkii dambe ay gashay inay apology public apology ay bixisay public apology gaasi dareen buu muujinayaa shabaab dad bay dilahayaan haween bay qarxinahayaan ilmo yar yar oo sagiir ah dilahayaan apology-na kama bixinayo markaasi leeyeen waa jihaad lama qaadan karo taas waa gartay my final question oo su'aashidu u dambeysintaana dadka u gudbin Soomaalida maamul markii dhinacay diraan qolol boqolada kale inay defeat gareyso jibisa ma ahane ma meersato ma ku muuqataa weliba waayahan dhinaca dowladda waxa ku yaraa dhawaaqa nabadda oo dhawaaqoodu wuxuu badnaa waa adkaanaynaa waajibinaynaa dagaal baan qaadaynaa townkaas inay ku bedelaan shabaab waxaan ugu baaqaynaa nabad dagaalkiina u joojiyaan baa ugu baaqaynaa xataa in isku dayna dad kale oo Soomaaliya u diraan oo aan nabadda laga quusan leynkaas maxaa loo xiray kula tahay anigu waxay ila tahay leynkaas shabaab baa xirtay dowladdu ma xirin dowladdu diyaar waxay u tahay dowladda markasta waxay dhahdaa dowladdii ba heshiisiin baan nahay dib u heshiisiin diyaar baan u nahay qof kastoo naga soo horjeeda inaan miiska wax ku qaybsano miiska ku kala baxno diyaar baan u nahay laakiin dadka diidan inay wada hadal galaan waa shabaab weyn hadda anigu soo shabaab meesha hadda dagaal ka wado waa Muqdisho meel kale dagaal kama wado
أنا قاعد دو جوبرناتوري مكتشوبانه أنا قاعد ديار وأنا دح دحاديو أن دح قالنا هدي ديار وين إنا نبات وصل فريستان أو أي وان وان قالن سو ما قرر أنا كامل كستو بتجينا هنوشكتان طلب كود تيرمس كود هنوشكتان أي ميسك كصل فريستان هيان تيرمس كودي مركوان وحن دولة دان كلاس كسكريننا وحاسن ربنا إنا ميسك كصل فريستان لكن شروط فيري قف ربا إن حل جاير شروط محرة شروط الأول إلا صافر يستا ماشي فيري ما واجي هرو حلا ده هاي صدح بلاط حبده هلا جوجيو صدح بلاط دبليت ما كان هشي إنه إذا ماذا صدح بلاط بيكون بحياة ما قادم أتى كبا ويديدين ما قادم أتى ما ذا قريبة بربورتي ما قش عبا لقحية يا مسؤول كأ شباب مسؤول كأ أما صنتها يوحنا وقد بينا دوينها داوودي يا الوحى الله سبحانه ما داوني سن وبرنامجك الصومالي مانت وتضباط كان مرتين وجوه هاي قدميها قبل كبنادر محمود أحمد نور ترسن أو يمكن كبوقشك وجوه مقارنة لندن أو طبعا مع هوي جيسي هرة داوودي يا الوحى إنك عطسن يا قفكي عن فرصته للبرنامج كبلو جيسي لعدم إلا ماشي هذا عمر يقفكي أن لسعن إنه صن وحبه وقت نجا قاعدين ضدك برنامج كل السعودي أيان وفرنا تلفون كني نصوع عن من فضل الوحى إنك عطسن يا قفكي سؤال قبى من رأي قبى si asluubku jirto oo aan lahayn mataqana daldalool inuu su'aalihiisa u soo gudbisto qofkii had gudub sameeyay ama leenka ka baxa telefoonka ka gooneyna fursadna uma helay inuu su'aalihiisa gudbisto marka si tartiib ah oo asluub ah raayigaaga iyo su'aashaad u dhiibo haddana waxaan u gudbinaa khadka ugu horeeya hello assalamu alaykum wa alaykum assalaam magacaaga walaal wa alaykum assalaam مكسفة عطك على كروقة ولال وحنا هنا عبد الله والمهاية ها حقنا قصوا عيسى وحنا قصوا عين مجال هذا نيوكاسل يا نيوكاسل ها نيوكاسل نحوي هراي جابو ما السؤال بان ليه السؤال بان دوني قدومي أنا يهوديو قدومي هو كم قليا هذا وقت يكفى السنة ها مرك وراء وحنا ليه ورتو أذ بنكفر حسن عين أو سماه شنو قا أي في سيرش عين fursada aan ku weydiiyo gudoomiyaha gobolka Baladir amba caasimadda Soomaaliya marka hore waan salaamay gudoomiyaha iyo baahda ee Somali Channel su'aashayna haweene waxa weydiinay gudoomiyaha haduu u yahay maartay qof wax qabadkiisu muqdaan oo aad iyo aad maartay lagu faraxsan yahay balse waran haduu marka ay gaadho ee Oktoberka amba ee timekii la kala bedelay baad madaxweynaha iyo dawladda cusub ee doonaya loo kala doorto isagu ma soo sharaxaya anagu waxaan u haynaa xil iyo hooyo tagar fara badan baan u haynaa iyo support ki baan u haynaa isagu ma soo sharaxi kara madaxnimada dawladda dambe waa ku fahmay su'aashada waa maasan tahay khadka xigan gudbayna wuxuu ma soo sharaxi kara hello hello ha magacaagu walaal magacay gool waa Cabdullaahi Cabdullaahi xagaa naga soo waaysaa walaal waxaan kala soo hadlay Sweden Sweden barnaamij kamaa soo wad si wanaagsan walaal ay maxaa weydiinayd gudoomiyaha walaal gudoomiyaha waxaan weydiin la marka hore saaxiibkay tirsan wa salaamaya salaamullah kadib waxaan tamid ahaa dhalinyaradii sportiga Soomaaliyeed xilligi barismaadkii waliba basketballer baan ahaa waxaan xusuusanahay in dhalinyaro badan ama dad badan oo sportiga Soomaaliyeed ay ku rafaadsan yihiin gobolka Banaadir khaasatan oo maanta mas'uul uu ka yahay suuragal ma tahay bal inuu dadka iyaga ay uu si hoos u eegaa dii uu wax u qaban karaan oo in dhibaatooyin kale oo ka badan ay meesha ku jiraan aad baa maasan tahay walaal waa qadka xiyaa u gudbayna halo halo assalamu alaykum wa alaykum assalam walaal codka kor qad magacaagana sheegay meesha naga soo wacayso walaal waxaan ka soo wacayaa wadanka Denmark Denmark barnaamij kale soo codt waa la socday su'aal miyaa weydiinaysaa misraaya dibinaysaa gudoomiyaha gudoomiyaha hal su'aal aan loo su'aal aan weydiin lahaa haday suuragal tahay haye adoo ka faa'iisan waqtigaaga waxaan weydiin lahaa gudoomiyaha waqtiguu loo activist-ka ahaa oo nin u qarnimada Soomaaliyeed inta u doodahay waddanka waxaa ku socda madaafiic gudoomiyaha marla ma ka oran madaafiicda waddanka joojiya midda labaadna waxaan leeyahay oo su'aasheeda labaad ay tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir
hooshedu 13 degmo way waxa tiri dadka degmooyinka jooga soo galootiga yaa soo galootiga garmunda naan qalin waay wa maasanta wa maasanta wala laadiyad halo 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 ha magaca gowlal ha magaca maxamed sheekh wa leeyra maxamed sheekh xaqiiqada soo waaysa waxaan ka soo waayay london london branch ka daawanis ha wa maasanta walaal arinta waa la saaday waxaan u sheegayaa horta marka uu horeeyda su'aal iyo mataqaanaaniga midna ma weydiinayo gudoomiyaha laakiin waxaan rabaa hadii alla idmo in aan ra'yi diibto waayo adoo waqtiga ka faa'iideysanaya haa anigu inaan ra'yi diibto ayaan doonayaa magaayo soco waaye waa gartay wuu ku maqlayaa gudoomiyuhu waxaan u sheegayaa gudoomiyuhu horta waa maadsan yahay boqolkiiba boqol ayaan salaamayaa 14 boqol ku salaamayaa ma garatay si fiican salaam kadib waxaan u sheegayaa gudoomiyuhu aada iyo aada ayuu mataqaanaa masaa hadalkiisa u qayaxay caawa su-aalaha la weydiinayo uga jawaabay jawaab cad cad oo aan ma garatay si fiican marka adoo fiirsana jawaabtaasi waxaad moodaa inay maaragtay ay tahay mid macquula oo wax macquula ay tahay jawaabaadka uu bixinayo waayo waa la soconaa arrimaha guud ee wadanka wax ka dhacaya ha ahaat xaggii dhaqaalaha ha ahaat xagga horumarinta marka la weydiinayay waaad su-aalaysay muxuu ah waxaasoo dhan uu ka jawaabayo sibacdii ku jawaabay waa mahadsan yahay waana u hambalyeynayaa boqolkiiba boqol waxaan u yaqaanaa in aad cadcadin uu yahay ha ahaato markuu london dadka ka hijiray oo dadka mataqaana u gaalo jira soomaalida uu mataqaana wadaninimada iyo dalkooda ku guwaabinaya ha ahaato hase ahaato midda hadda uu ka wado wadanka mataqaana maxaa gudihiisa marka waa maadsan yahay laakiin waxaan rabaa in aan kula dardaarmo mid kasta taariikhda ayaa quraysa waxa uu sameeyo marka maadaama taariikhdu ay qurayso oo dib laga sheekaysta doono waddanka maanta magaasiic iyo dagaallo iyo dhibaataa ka socota shacabkiina inka badan dhibaato xoogle ayaa gaartay ha ahaateen burbur iyo jiis iyo dhibaato ha ahaatee geeri iyo mataqaanaa muxuu ahaa muxuu ahaa dad dhamaaday marka in uu codkiisa ku biiriyo mar kasta dhibaatadaas ee daaraysa soomaalida oo shacabka soomaaliya dhibaatada waa mahadsan tahay waqtigan ugu yar dad badan baa khad ku jira aad baa raayiga ka fanba u dhiibay waa mahadsan tahay halo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam magacaaga walaal magacaygu waa maxamed muxidiin xasan xaggee naga soo wacaysaa maxamed waxaa idinka soo wacooyaa soomaaliya muqdisho gaar ahaan degmada wadajir ay barnaamijka ma daawanaysa barnaamijka cawada dhan waa la socday tarsan waa salaamayaa adeertay marka waxaan fikradoo ka dhiibanaya hal fikrad hal su-aalaan wataa aye adoo waqtiga ka faa'iisanaya ku dhaqso waxaan weydiinayaa su-aashaas ee ku haboon tahay in la weydiiyo gudoomiyaha maxkamadda sare balse asaan weydiinayaa adiga kasoo qaad askari ayaa wuxuu dilaa askari kale ama shacab oo dilaa gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ku xukumaa dil toogasho marka degmada degmada wadajir ama degmada dharkeyn oo kale ayaa askari kale ku dilaa ama shacab oo ku dilaa waa la xiraa markii la xiraa 4 bir ama 5 bir oo xirnaa waa la soo diyaa diyaal kala qaadana marka muxuu ka dhiibaa kasun inuu iga jawaabaan rabaa aad iyo aad waa su-aal relevant gobolkay ku saabsan tahay khadka xigaan gudbaynaa halo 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 asalaamu calaykum waalaykum salaam magaca gowlal magacaygu waxaa la yihahdaa cabdullaahi xaji waxaan rabaa cabdullaahi xaji naga soo wacaysaa marka hore magaalada london aan idinka soo wacaya london ha or waxaan rabaa ayuu su-aal baa qabtaa masraayi ha waxaan rabaa inaan gudoomiyaha weydiiyo hadalkiisa waxaa ku jiray ciidamada burundi uganda waxay u joogaan
wadanka inay wargeeyaan dekedda iyo airborka. Maalin kastana waxaan aragnaa madaafiyada ay u garaacayaan xaafadaha xamar. Marka dowladdan dowlad ma noqon kartaa haddii ay ka baxaan ciidamadaas ajnabiga wadanka? Waa mahadsan tahay. Tarsan, intaanan wareega labaad oo u dambeeyaa noo gudbin dadweynaha, intii qof hadda soo wacday su-aalahoodii ra-yigoodii, adoo mid ugu hormaraya bal kormar, midda ugu horeysa oo ahayd mu istaagaysaa tartanka madaxweynenimada, waxaan leeyahay maya, uma istaagahayo, kumana jiro dadka tartamahaya, marka halkaasan taas uga baxahayaan. Laakiin liisku waa badan yahay. Qolooyinka u tartamahaya Ilaahay wuxuu ka siiyey leeyihiin. Talabaad waxay ahayd ma caawini kartaa, wax ma u tari kartaa dadkii sportiga ahaan jiray ee gaboobay. Dadkaasi qaarna waan ka warqabnaaho waa noo yimaadaan, qaarna nooma yimaadaan, amase fursadii ay noogu imaan lahaayeen ma helin. Wasiir dowlaha wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo isaguna ahaan jira nin sporti ah ayaan dhaweyd kolley wuxuu furay club ay isugu yimaadaan, club-kaasna in lagu taakulay lagu taageero, marka gobolka dadka wax ka taakulaynahay oo ku taageerahay uu kamid noqon doonaa, meel ay isugu yimaadaan oo ay ku sheehaan oo ku sheekaystaan, naadi ayaa loo sameeyey oo gaar ah, furitaankiisana waan ka qayb galay. Midda ah, weligaa ma ka hadashay duqeynta shacabka lagu hayo? Joogtaan uga hadlaa, anigu joogto ayaan u sheegaa inaanan habi ku ahayn, rabinna in shacabka Soomaaliyeed la laayo qolo kastoo laynaysa, madfac in lagu rido shacabka aanan ogolayn, in guryahooda la burburiyo aanan ogolayn, in xoolahooda la dilo aanan ogolayn, in geedahooda la gubo xataa aanan ogolayn. Dhowr jeer baana idaacadda ka dhahay, saaxiibkay hadduu maqlahay iyo haddii kale ma ogi, ma ogolin. Haddana waan u sheegahayaa, ma ogolin shacabka Soomaaliyeed in bombardment lagu sameeyo, in madaafiic lagu rido, in hoobiyaa lagu rido, in xabad lagu rido oo dadka Soomaaliyeed dhiiggiisa laga dhigo, wax raqiisa ma ogolin taas. Midda uu dhahay maxaa yaad ka wadaa soo galootiga, weligay ma isticmaalin kelimad soo galooti ah, yacni hadalkaygii hadda dadka problemka haysta waxaa waaye hadalkii adoo fadhiya ayaa la turjumay, markaad ka tagtidna kaba daran siday u sheegahayaan, weligay ma isticmaalin. Haddaan hadlaynay oo Muqdisho caasimad ahaan markaan u sifeynahay, saan u sifeeyo waad maqlaysay, weligay soo galooti ma isticmaalin, mana dhici karto inaan isticmaalo. Ummadda Soomaaliyeed ummad siman weye, walaala ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, in ay isku sameeyaan xasuuq iyo isdil iyo isnaceeb inay isku sameeyaanna nin taageeri kara ma ihi, nin ay afkiisa kasoo bixi kartana ma ihi. Arrintii ahayd ninka Muqdisho kasoo hadlay ee ahayd dadka maxkamadda horta waa inay independent ahaataa oo anigu influence kuma lihi. Qofkii dambi kalena waa in maxkamaddu inta loo keena ay xukuntaa ama ay sii daysaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay kuu sheegay, anigu waxaan aaminsanahay dhiigga Soomaaliga, qofka dhiigga Soomaaliga in uu qiimo leeyahay oo aadaminimadiisa loo ogolaada, in ay impunity-ga inta dadka Soomaalida layska dilo jidka lagu xaragoodo oo layska socdo inay dhammaato. Marka waxaan aaminsanahay qofkii kas u dilo qof Soomaali ah asbuuca kuxiga, maalintuu dilay, maalinta ku xigta in la keeno xariga ee la dilo ayaan aaminsanahay. Laakiin anigu ma fulinahayo ninkii fulinahayna ma ihi, ninkii maxkamadda saarahayna ma ihi, maxkamaddiina ma ihi. Laakiin aniga ra'yigayga waxaan taageersanahay qofkii si caddaana u dila qof Soomaali ah in la keeno geedka la keenee, maalintuu dilay, maalinta ku aadan la dilo, asbuuc inuusan ka dambaynin ayaan aaminsanahay. Taasna halkaasan uga baxaya. Su-aashii shanaad waxay kusoo noqotay duqeynta magaalada. Annagu diyaar uma nihin, dowladduna raalli kama aha, madaxweynuhu raalli kama aha, prime minister raalli kama aha, golaha wasiiradu raalli kama aha, annaguna raalli kama nihin, shacabka Soomaaliyeedna raalli kama aha in shacabka Soomaaliyeed bombardment lagu sameeyo. Yaa dowlad loo noqonahayaa haddii shacabka la duqeeyo? Yaa dowlad loo noqonahayaa? Midda kale, ciidamada AMISOM waa run muhim bay u tahay jiritaanka dowladda iyo jiritaanka xasiloonida ummadda Soomaaliyeed muhim bay u tahay. Haddii taasi layska indhasaabahay waa gaar. Qabaailku resourcega way ku dagaalamayn, waxa lagu dagaalamayna waa resource. Dekedda qolaa qabsan doonta, airborka dad baa qabsan doona, manfad kasta qodala qabsan doona, sidii hore u dhacday. Marka waa kii bay u yihiin. Marka in la ilaaliyo ummadda meelaha ay ka dhexaysa, dhulka ka dhexeeya ummadda, in ayna dad gaara gacantooda gelin oo maaragta ummadda loo ilaaliyo, muhim doorkaasna AMISOM way ciyaartaa. Waxaa ugu gudbinaa wareega labaad dadka.
weli waxaan ku dhex jirnaa wareysiga aan la yeelanaynay gudoomiyaha gobolka Banaadir maxamuud axmed nuur tarsan oo caawa marti nooga barnaamijka soomaaliya maanta. Waxaan u gudbi halo asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga walaal? Ana Cali Nuur. Cali, xaggeen naga soo waceysaa? London walaal. London, barnaamijka la socotay? Si fiican. Ayo, su-aal miyaad noo haysaa masaraay? Su-aal ayaan weydiin lahaa raayina ku dhex jiro. Ayaa adoo dhaqsanay waqtiga ka faa'iidaysanaya. Waxaan su-aashaa la sidaadaa weydiiyey gudoomiyaha, waxaan jeclaan lahaa sida qof kasta uu ogyahay Maraykanka, NATO iyo wadamada Yurub oo dhan waxay isugu tageen waddanka Afghanistan. Maanta intaas oo sana lix sano daba fari ka bacdi waxay raadinayaan inay la hadlaan nimankii maaragtay lala dagaalamayay. Marka awood wax laguma muquulin karo dowladda iyada oo la dagaalamaysa nimanka nabadiidka ah, maxaa diiday dadka culummada ah oo macruufka ah ee dadka magaca leh inay dhinac socdaan oo nimankii maaragtay lala dagaalamay nabadiidka ahaa oo shabaabkii wax lamidka ahaa lala hadlo, sababtoo ah suurtagal qof walba waa ogyahay suurtagal aysan noqon karin nimankaas in awood inta lagu maquuniyo la dhameeyo. Danna kuma jirto, waa caruurteenii weeye, wiilasheenii, wadadkeenii weeye. Dabcan waxay aaminsan yihin, ma aaminsanin, laakiin waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo aysan naga dhammaan oo naga dhiman. Cali, su-aashaadu waa cadda, waa maasata walaal, raayiga qofka xigan u gudbaynaa. Halo waa ka xumo qofka uu ka go-ay. Halo asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga walaal? Magacayga waa Xasan. Xasan ayo? Xasan Cali ayaa la yidhahdaa. Xasan Cali, xaggee naga soo wacaysaa? Abo, waxaan kaa soo wacaa London. London haye. Waxaan rabaa inaan gudoomiyahaana waa salaam aya tarsan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal. Haye, wuu ku maqlayaa, soco su-aashaada. Gobolatoriga gobolka Banaadir waaye, dowladduna waxay la degantahay isaga, waddan kale gobollo badan oo maamul ka dhisan yahay jira. Dowladda dhexe yani waxaa ka soo gala waddankii magaalada madaxda kaya waa baabacsan tahay, waxay u baahan tahay waxyaaba badan ay qabto. So dhaqaalihiina berdi wuxuu ku socdaa dowladda dhexe wada qaadata. Marka ma ogolyahay sida gobollada kale sida Puntland iyo Galmudug iyo dhisan hadda ee maamulka ee nabadda ka jirto dhaqaale kuma soo daraane isagu inuu u qiimeeyo xoogaa un maaragta. Waa mahadsanta Cali. Waa mahadsanta walaalaha. Hello. Halo. Ahlo. Ha, magacaaga walaal? Magacayga Muqtar Abu Rubo Mansuur. Magacaaga. Halo. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga walaal? Waa Qiyah Mashiikh, wadanka Sweden ka soo hadlaya walaal. Si fiican kuu maqal, waa ka xumaa walaal? Waa Ruqiyah Mashiikh, aan kala wadanka Sweden ka soo hadlaya. Sweden, hay branch ma la socotay? Haa, waan la socday. Horta mudanaha meesha fadhi waan salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad, su-aalan weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay, horta anaga waa Soomaali aan ka imaano, waa iswada naqaanaa, yacni inaan runta isku sheegna ka fiican. Soomaali in gobolka Banaadir iyo wax nabad ay ka jirto ma jirto. Tan labaad, dowladda kumeelgaarka waxay haysataa meesha la yiraahdo Wardhiigle Kebla, waxay haysataa koonfurta magaalada. Maxay u nabaday waayeen dhinaca waqooyi oo magaalada Muqdisho? Ayo, master. Halo? Halo? Halo, asalaamu calaykum, Cabdikur. Wa calaykum asalaam. Magacaaga walaal? Walaal Cabdulaahi. Cabdulaahi, xaggee naga soo wacaysaa walaal? Norway ayaan kaa soo wacaya. Norway, branch ma la socotay? Haa, brother, waa la socday. Maxaa la dhihi jiray, horta horo raayiga rabi inaan ku darsado. Waxayna macnihii haddaan xukuumaddan farmaajo oo dhowrka bilood bito, macnihii waxay tustay ummadda Soomaaliyeed rajo aada iyo aada maaragta u fiican. Marka waxayna rajooyinkaas waxaa ka mid ah
إن وحلا قبطور تور وحا كور ريسو إن لهلو تيم اسكو حيران وقدوه معني واحد لبقى أولا كجرين كوربشن كجرين إن يونيتي له معني إسلامر كاسنو قول ومال السعودان يا مالي كالسعودان أو هل مبدأ كمي ديسن دو مركا إن وحي توسيسا رجاءنا آدي آد أولاكس شعب كسومالي كدب إن هددان وحيالها أي سمايين وهرمر لطابن كر لكن وحامو دا مركا تاريخ الصومالي في رسيد إن لاتنك سنة بربرك وجري مركستو أولا دو الله إليه رجدا ورجدي أو في عناد بو إن عقبضة فربضان عقور إمال أو إيه كمية انترناشنال كوميونيتي أو إليه المعركة محل ليجر هيدن أجندة أجندة أو قرصون أو معنيه أمد قارنة قوة برلمان كجر قارنة أي فهميان قارنة أي نفهمين أجندة أساقع أو قوة فهميه معنيه هو مينوريتي ويهيرين قوة فهميين إنه كو فهمينا معني ما فهمينا كو فهمينا وحا معقول الدنقار او باسنول انا اي ليهين ولال سوكوب رأيقا قدو مهدسان مركا وحان ديلا ان استمايان لابا بوينت ميتورتور ان اي يونيتيوز ان اي سدي ادكيان او اي ندنك جلين انترناشنال كوميونيتي يوحاس سوكتو على شباب ان لابا دقالما وحاكم مهمسان إن بارلمانكا يوزيرها إيه قعمها إتقبصدان أو أي سدقريستان قول المهيمة أو أي كو أي كبدلعبان ماشي أي موش أي كبدلعبان ماشي أي موشكا ما سنت واشاك ترأي قاقو عادي هاي هلو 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 السلام عليكم وعليكم السلام أرتو وحان السلام أترسل ما يمقع عاق أرتو شاك ما يعيق وعبدقادر عبد القادر يا وحن ما قاعد بمصر ولا شيء. ما قاعد أبو عبد القادر محمود ديس. حقي أنا جسوع عيسى ورال. وحافظ الأمبلي. الأمبلي هاي برامج ولا صوت. برامج سفعة. إيه. مركنك ترسل وانين أرت موادنا. وهو أمبلي أنا أرت جوش أوهايو وانين سومالي صح. وحنقول أنا لندن أسلك جوني طارد إتوبيان إتوبيان كي. لو مدهرات وانك نور كعين نمبر 1 سعودي سيده كلام ما لقى منك وان مواد من كان وهي هي تقشق مركا ترسل وحان لي ما مارتي ليش هذا كو قبل كبراكر نو ودلنا يحافظ ودينا قصي ابي ما تقول لا جوم الله باتنا نقعد دبكلين او ودن كان ربنا ما سنت هاي مقلي يا قدومي رايغا غو مقلو ما سنت هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام وعليكم السلام والله المقعد يا شيخ والله انا سارع العيد الله يدها وحن كسو هلا وحن كسو هلا شودو هاي أرت قدومي أو السلام يا أفريقيا بقولك بارك الله بعد وحنا سمينا تذكي معرفتي كسو سالك تلفيشك كسو تلفيشك عداول زعوتك سيرة إيه ما دي تبيان ك هلا يا أبو ها مارك واحد يا أبو بحيتو أرت إلى إلى كيسة قدومي إلى معرفة هات ورا لقب توما تي لواتر أو هاي يروح يجرو إن شاء الله كي يقول استوى كده تحن الله كده مرك الكويت مرك لبات سؤال يا ويدير يا قدومي وحي إلى مرك استوى كتب العلوي إن قدومي أفريقيا وحي دفاع يا دكدة يا إلى بوركا وصح ودفاع يا بلفاع يجن بس يا يجي سر يا يا دي يا دكتور بدن ودفعت كي ودمو دم ما ده دكتور ولا ده أنت بدن ما أرجع أنت dadkaas ka soo horjeeday way kan diin lahayay maaray ku dhamaanayaan markaa hadii ee dadka yeelay boorkay dibbaadaan yaa loo dibbaadi waa marka shacabka hadduu dhamaado ma maasanta waxa ay weydiinayaan ma maasanta halo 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 ah magaca golal halo
وقرداو ديال وحن سوق قرنية قردي برنامج كان صومالي مانتو عامر تنوغو اها محمود احمد نور ترسن وقدوميها قول كبنادر وري لندن سفع عنا او قرنيان وحن كحما هي قفكي هادا وكاقو ايون ونغضي قفكي قدن بي او خطكو كاقو اي برنامج كوقتي وقان دوان سواف شر لهين اما ان سواف مير لهين ايان سوق قرني قدوميها وحن كوري جينيا أنا سؤالي وقدم بيو كجوابه كتب إنه سؤال شو قدم بيسون برانج كحر لهم بهم ويدينيا قدم يعني ما حسنت سؤال شو قرر يسمح هذا ك religious leaders كأمس علماء الدين كأين أهور سيدين إن أي وان لفوران دور كقاطعها أما أي دور كعياران دولة دي شباب سنة سعتين شباب ومضى وحي كل تعبسي أرججحه الدد علماء أي قارتك جويسي سي public dad aqoonyahan ay qorto ka jireen dad maareeyay business community ama tijara ama ganacsata ay laayeen dad la yaqaano oo mujtamaa magac kula haabay dileen marka dadkii dhamaa cabsii iyo argagax ayaa galay marka qof inuu wax raacsan iska dhigo inuu qof dhexdhexaad dadkii wax cabsii baa cabsidaas gashay marka waxa dhacday mesela cabsida gashay ku sheegi nin baa gurigiisa inuu iga kareysto إن أنا كثير سنة كويشين شن بلاد بن أهور مريء شن تب موسى أوجين إن أنا جاه قدرت أن أندر صديق أقول يسوع هل شن بلاد بهور مريان مركو أخ مقلي قدومي هاد دجا هي أيو حد هاي مايا قدومي هكما كريان سابته واللي ديلي بود هاي هدي قدومي بالقول يسي حق بقول ليه إنه كريست قول يسي بيزنس بوفرينه مرك قدومي هدو دجا شباب إديلي سو إديلي سودا واللي بقول يسي حقوي على دنك دولة دقيا لا عبسة هير كاس لك ومضي مرك مجلي كرتا رمهان عبسي لقى شيء وده ددي واقع مسن بعمرك واقع مسن شخصيات كي برسوناليتي اللي يعني غنيها كده ما ولا مسي مركا ويكون عندك تأيل فرار تأيل وقاس مثل سؤال شلون بقول كي برسنتج إن لقى سيوه دقلقة كسو حروضة دكدة يا ريبوركا دولد دقلقة هذا كسو حروضة دكدة وحيكسي ساب بقول كي بشان يعتبر بقول كي بشان يعتبر معنيه هذا بفهمه بقول كي بشان يعتبر معنيه وحاول هدي هالمليون كسو حروضة قبل كوا حلسين هيا بقول يا كنتم كم بحلسين هيا بشاس هدي بشي أي كسو حروض وح هذا وقبل كوسو حروض كلنا غاقة هينا وانت أسوي وانا وقت اللي عفر بلاد ميا ما غان اللي بلاد بتحرن أهل جريسة قالوا هذا نهوس بوسيد عها كونتنجنس الشغالة كوحرر كونتنجنس إن السيستم يستدوي مرك وح كلنا غاقة هينا وبقول كي بشان يطبعن كاسوي ويكفي عنا الله ما دام مجالد اللي جش قينا هيا أي حمرته مش مجالد أي دقنته إن كبدن إن لسيوسي هوش الله قبنا الشعب كما أديك الشعب كله قبنا يصير له بلاريو صابتو الشعب كدولة كوه صنور وحرر أديك إن سبوا حدا له جارسيو وسبوا حدا وح له جارسين كرا مركز ريسورس جيله مركز غاله هذي اللي هلا مدة دولة محيانا قلنا بدين وقوي مقدشة محيانا قلنا بدين دولة أرنتها دولة ويربتها إن النبضي صوب مجال هذا إن الحرية سيربتها مجال هذا لكن هذا الشعب كأي على جربة إن أي دولة جرب جلان أو أي حريان دتك وحال جربة إن جريه هذي ده جريه نيب عربنا ما هذاك كسر جد وهذا أي كلام ما سوى علمه هذي ولا قدرة أو لا سهر جد يوه بركو حال ربع دتك وقوي مقدشة إن أي أنت يكسو عرر لها يعني سيدا أصح لها المركز المبدع الوشوها إن أي دهان مايا أنت أنكبض المصحون إنه أي دولد عيد مدد أي قرب قلان أي دمصح دهان أي مارك تحريان دولد كل قد ما هي الشعب كيبال لقربة متى سؤاشة يا كفا إذي سنة هدي دادكي للايو يا كفا إذي سنة هيا دكدة إيو أيروبوركا الاليس كيدا يا كفا إذي سنة هيا ولا لوحن لنا أنكو دتك إلا الله يمرنا رأي لنا كمين ما نقولين لكن واحد قاتين ماشي دقال قاب دقال دت باكر دقي سوقي قوينا أو مد كأدي جاني دت باكر دك تلو فيسيو جدت كي دت بدل دلية أو جدت كي قضي أو جدت كدي جاي مالك استا أو مد أنا يكن ولا الله هي دت با فريستا أو حبت كسر ريدها هي مالك اللي بعتدو معها دن كان اللي بعتدو وردن كشبابك شعبك مالك وحال ربع يو يجنح ستدوا إن أي دت كان كسر جسان ده أنا أدر نبكي نقول هيسين نجوجية سو مقرن أيام دويت أنكو جدتك وحاحر الشباب باحر دولد محر قدرت الشباب باك قدر سيئ بابورت أيوها لقنتو أيام دويت وحي صدر سدان وحي صدر قنع سدان وحي دان دولد جدتك هفرتو دولد جدتك أنسون يا أنك وضع هذا الني جدنا أنحر مجرتو جدتك هدي أيوك أي قدرتك أي قدر أي دوغ هيا ولي بحب الجوجين ما أصمينينا أنت يدوغ أن حبد لقوم الرد هيا
ee baabuurta intay socotana inay xabad ku ridin from 9 to 3 inay xabad soo ridin oo baabuurti nabad ku marto ayaki baa diidan marka dadku cun qabteen saaray marka waxay rabaan inay masuuliyadda ku rogaan ee dawladda inay ku rogaan ma ogolaan karno shacabka in discriminate loo bamgareeyo shacabka in xabad lagu rido ma ogol dadku inay nabad ku noolaadaan oo horumar gaaraan oo iskuuladii furmaan oo isbitaaladii furmaan oo shaqooyinkii furmaan oo dadku si fiican isu dhaxmaraan oo kala adeegtaan baan rabnaa anagu taasaana taageersana taas way ujeedadeena waa maasanta tirsan su'aashii ugu dambeeyay su'aalaha ugu dambeeyayna ku wadiyay mid waxa weeye bariyahan qurbaha waxa ka socday ama meel badan oo Soomaaliya dabadeeda wif ama duufaan ah maamul goboleedyo dowlad goboleedyo land state something like that waxyaaba la xiriira dabcan wifkaasi waa aragtay ilaa hadda sodon iyo waxay marayaan saddex xuduudahooda lama kala yaqaan magacyadooda magacyo cusub oo ku cusub Soomaalida oo qaarkood very strange dadka qaarkood la yaabeen sidee aragtaa maamuladaas niyo horta maamul goboleed in la sameeyo fikirka aasaaskiisa hore waa fiican yahay waana taageersanahay sababtoo ah in maaragtay dawladdi dadka hoose la gaarsiiyo oo arrimahooda hoose horumarka isbitaalka caafimaadka iyo tacliinta iyo biyaha iyo korontada iyo maaragtay in ay goboladu ka soo dhismaan oo ay ayagu maamulaan oo wax ay ku leeyihiin dareemaan waa loo baahan yahay laakiin hadda habka ay ku bilaabatay habkii qaldahay weey kana hor imaanay ujeedadii maamul goboleed loo sameeyay hab waxa weey jifooyin hoose iyo lafo hoose qabiil ah iyo wax wada qabiil ku saleysan qabiilkii kor xataan ahayn qabiil hoose iyo laf hoose la isugu tagay ay maamul goboleed lagu sheegay taasi waxa way ayadoo lagala tashan haddana gobolka la sheegay ayadoo lagala tashan ee banaanka la jooga ayaa afar qofood hal nin baa qada sameeyay anigu waxaan ogahay hal nin baa qada sameeyay intuu yimid xamar buu qada sameeyay markaas uu wuxuu dhahay madaxweynihii waxaan ahay gobolkaas gobol buu sheegtay inuu madaxweynihii gobolkaasi waxaas ma shaqeynayaan shacabkii wax ma ku leeyihin waxba kuma laha dad meel banaan isku abaabulay wey marka anigu waxaan qabaa in waxaas oo dhan riyadaas laga noqdo ee shacabka loo daaya awoodda inay waxooda ay samaystaan baan taageersanahay waxaan taageersanahay shacabku inay waxay difaacan karaan oo ay leeyihiin oo ay qarash ku bixin karaan oo sacrifice u geli karaan oo ay dareemahayaan inay ayaga ka timid oo ay ogyihiin inay maslaxadooda ku shaqeynayso laakiin shakhsiyaad raba in ay ayagu ku shaqeystaan oo dadkii ay madaxa ka fuushanaadaan inay wax u sameeyaan maaha taasina arrinta hadda socotana habkaasi ku socotaa habkaasna hab fiican oo natiijo keenaya maaha marka shacabka waxaan uga digaynaa inayna waxyaabahaas camal ayna dhagahooda ayna ogolaanin in ay waxa runta ah iyo waxa dhabta ah iyo waxa beenta ah iyo waxa ku adeegashada inay kala saaraan oo waxa maslaxadooda inay gartaan oo wax ayagu ay leeyihiin ay soo saaraan maxamuud axmed nuur tirsan gudoomiyaha gobolka banaadir oo caaway marti noogu ahaa barnaamijka soomaali ee soomaaliya maanta ee soomaali channel wareysigii aan la yeelanay iyo doodiiba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa gudoomiyaha baa maasantahay waqtiga kaa mahadcelinaya qolkiiba boqol aad iyo aad baa maasantahay